kan fadhigii 4-iyo-tobnaad ee xildhibaanada golaha deegaanka Kibiile ay qabsadaan ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay hoolka dowladda hoose ee magaalada Kibiile, waxaana ka fadhigani kasoo qayb galay 7-iyo-toban xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Qodobadii iyo ajendayaashii lagaga hadlayay kan fadhigani ayaa waxaa ka warbixiyey duqa golaha deegaanka mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Fadhigan waxaa ka soo xaadiray 7-iyo-toban mudane oo ah xildhibaanada golaha deegaanka Kibiile. Fadhiga 4-iyo-tobnaad waxaa lagaga doodi doonaa 5 qodob. Haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin, 5 qodob waxa weeye sida caadiga ah sanadba ay noo dhammaaday ma ka soo gudubnay. Marka warbixin sanadeedkii caadiga ahayd oo soo jeedin doona insha Allah. Warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo ay guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka 4-aad oo noqon doona dib u eegista taariifada, asaynu ka warqabnaa inaan muddo taariifada aynaan dib u eegin, qodobka 5-aad oo isna noqon doona xaaladda biyaha oo runtii aad ka warqabtaan ee biyihii Kibiile iyo xaaladdeeda runtii hadda aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Marka golahana warbixin laga siiyo halkay marayaan, isla markaana uu golo ka tashado mustaqbalka biyaha. Intaasaa runtii aanu soo jeedaynaa fulin ahaan golaha kulli ka duudi doona 5 qodob baa la isugu eegi doonaayo wixii golahu ku daray laysla garto. Sidoo kalena gudoomiyaha golaha deegaanka Kibiile mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka jiida hore ee bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tallaabadii geesinimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya, aynu jaarka nahay oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weeye khalkhalaabuur xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen dirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soomeesjeestayaasha ee ay gaarsiiyeen waa ku hambalyeynaa, waa garab joognaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaa. Waa Cabdi Maxamed Jaamac Fugaan, Aragga Xorta, Star TV, magaalada Kibiile.